أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع سبتاي مع السند kusoo dhawaada warka subaxnimada ee aan sida meediyo waa subaxnimada 4 qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog war culus natiijadii xilliban mahdi guuleed qadar oo la hakiyay kadib dacwo culus oo laga gudbiyay isla markaasina xaalad halis ah ayaa ka dhalatay kursigaasi war xalay ka soo baxay gudoonka gudiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa waxa lagu shaaciyay in dib loogu laabanayo sax ahaanshaha doorashadii golaha shacabka uu ku soo baxay xilliban ama ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka mahdi guuleed qadar nuqul kamid ah war saxaafadeedka ay soo saareen gudiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo ay aragtay warbaahinta ayaa lagu sheegay in kursiga nambarkiisa uu yahay hob 239 gabi ahaanba la hakiyay gudoonka ayaa sheegay in dacwad laga soo gudbiyay kursigaasi oo qaabboob ah lagu doortay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi guuleed qadar iyadoo tani la ogeyn ilaa heerka ay gaarto sida muuqata dacwadda ayaa waxaa gudbiyay xuseen carab ciise oo laga afduubtay sida uu sheegay kursigii uu ku fadhiyey ee xildhibaannimada islamarkaasina laftiisa ay lahayd xildhibaan carab ciise iyo mahdi guuleed qadar laba laf ayay kala yihiin hase ahaatee ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi guuleed ayaa boobay kursigii lafta xuseen carab inkastoo ra'iisul wasaare Roble uu daqiiqado kadib doorashadii mahdi guuleed hambalyo u diray kursiga xildhibaanimo uu ku guuleystay haddana waxaa weli lahaynin madaxweynaha waqtigii ka dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo oo bilaabashada golaha shacabka ka hadlin mowqifkiisa ama hambalyo ku aadan si kastaba ha ahaatee mahdi guuleed kursiga uu ku guuleystay gebi ahaanba waa la hakiyey dhinaca kale sheekh shariif sheekh axmed oo hal arrin ka digay doorashada xilli rajadiisa ay kor usoo kaciiso madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu sheegay inay soo dhowaynayaan qaabka ay u bilaabatay doorashada golaha shacabka federaalka soomaaliya hogaamiyaha xisbiga himilo qaran ayaa ugu horreyntii bogaadiyey sida xildhibaanada golaha shacabka ay barbilo wanaagsan doorashadooda ku bilaabatay oo laba xubnood halkaasi la doortay sheekh shariif ayaa ka digay in wax walba oo dib u dhac kale keeni kara ay dhacaan doorashada iyo howlwadeennada xilli bilooyin badan ay dib u dhacday doorashada qaranka musharax madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed ayaa mar kale rajadiisa kor u kacday isagoo sheegay inay ololahooda doorashada kordhiyeen mar ayuu madaxweyne dalka ka soo noqday iyadoo labadii jeer ee u dambaysay oo xasan sheekh iyo farmaajo dalka loo doortay uu golay tartanka balse ma aanu helin in uu soo baxo si kastaba ha ahaatee doorashada baarlamaanka federaalka soomaaliya waa uu bogaadiyey islamarkaasina waxa uu sheegay inaysan marnaba dib u dhicin horena loo sii wado dhinaca kale xaaladii ugu dambaysay ee dalkaasi etoobiya golaha wasiirada etoobiya ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo la geliyey dalka oo dhan sida uu shaaciyey wasiirka cadaaladda saraakiisha etoobiya ee ku sugan caasimada dalkaasi ee addis ababa ayaa ugu baaqay dadka magaaladaasi inay diiwaan gashadaan hubkooda ayna magaaladooda ilaashadaan xilli laga cabsi qabo in fallaagadu ay u soo ruqaansato dhanka ee caasimadda codsigaani ayaa imaanaya maalmo un kadib markii fallaagada xoreynta shacabka tigreyga ay sheegtay inay qabsadeen laba magaalo oo qiyaastii 400 kilomitir u jirta magaalada addis ababa dowladda ayaa gaashaanka u daruurtay sheegashada t b l f waxa ayna ku tilmaamtay war been ah dagaalka ayaa sanad ka hor waxa uu ka qarxay gobolka tigrey ee waqooyiga dalkaasi si kastaba ha ahaatee cabsi xooggan ayaa soo wajahday ra'iisul wasaaraha dalkaasi ee abdi axmed saaxiibkiis farmaajo ayaa waxa uu ka dalbaday ciidan gurmad soomaaliyeed ah isla markaasina uu dagaalka iskaga difaaco ciidamada mucaaradka ee t b l f fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya walaac xoog leh oo soo food saaray musharaxiinta xilka madaxtinimada soomaaliya u tartamaya xubnaha sanadkani u ordaya inay qabtaan xilka madaxweynaha soomaaliya waxaa soo wajahday xaalad dhaqaale xumo oo aad u daran labadii doorasho ee ugu dambaysay ay ka dhacday soomaaliya waxaa ku baxday lacag xoog leh oo ka timid dalalka carbeedda ee danaha qarsoon iyo kuwa muuqdaba ka leh dalkan dhacageyska afrika ee soomaaliya la yidhaahdo balse sanadkani 2021 waxaa jira walaac xooggan oo dhanka dhaqaalaha ah sida ay noo xaqiijiyeen dhowr musharax ilaa hadda ma jirto musharax madaxweyne oo lacag ka soo helay dal carbeed oo xataa uu ku jiro madaxweynaha xafiiska weli fadhiya ee maxamed cabdillaahi farmaajo musharaxiinta qaar oo ballanqaad haystay ayaa dhowr jeer safaro qarsoon iyo kuwo la og yahay ku tagay dalalka la filayay inay wax uun ku bixiyaan doorashada soomaaliya ee sanadkani 2021 sida qatar sacuudiga iyo imaaraadka carabta dowladda masar iyadu waa dalaal kenya oo iyaduna gacan weyn ayaa la xaqiijiyey inay dhowr musharax waraysiyo ka qaaday ilaa iyo hadda ma jirto musharax lacag lasoo siiyey waxaana sanadkani macquul ah inaan waxba laga soo helin waddamada carabta oo lagu dagaalamo lacagahooda ayuu yidhi mid ka mid ah musharaxiinta xilka madaxtinimada soomaaliya haddii ay dhacdo in lagu tartamo lacagaha gudaha waxaa fursad fiican heli doona
gana asatada gudaha oo saami fiican ku yeelan doona dawladda iman doonta qabiilada qaar ayaa iyaguna bilaabi kara inay degdeg lacag u ururiyaan si ay musharax u dhisaan maadaama hadii dhaqaale carbeed la waayo ay yaraan doonto lacagta ay u baahan doonaan doorashada musharaxiinta qaar ayaa dalka isaga cararay oo caga soo dhigi waayay iyagoo diidan in la ogaado dhaqaale la'aanta haysa qaar waxaa la sheegay inay tartanka ugu hareen dhaqaale xumo awgeed balse ay diidan yihiin in si rasmi ah loo ogaado dhuumashadooda halka qaar ay ku shaqaynayaan ilaa hadda lacag la sheegay inay yihiin deymo laga qaaday ganacsatada gudaha ku nool ilaa laba musharax oo kala fikir duwan ayaana ka xaqiijinay in musharaxiinta hadda dhaqdhaqaaqa wada ay isugu jiraan kuwa markoodii hore dhaqnaa iyo kuwa ganacsata gudaha deyn ka qaatay si ay u sugaan lacago ka imaada dibadda walaaca ku saabsan in carabta sanadkaani lacag bixin weyso ama ay aad u koobto dadka ay wax siin doonto waa mid aad u xooggan musharaxiinta qaar waxaa la xiray xarumahoodii doorashada kadib markii ay dhaqaale xumo xooggan soo wajahday dhinaca kale ciidamada puntland oo xirtay waddooyin muhiim ah iyo ujeedka ay lahaayeen cudubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta puntland oo sida ay sheegeen ka gadoodsan mushaar la'aan ayaa maanta jidgooyo dhigtay laamiga u dhexeeya garowe iyo lascaanood ciidamadani oo wata gaadiidka dagaalka ah ayaa xanibay isu socodka laamiga dheer ee u dhexeeya caasimadda garowe iyo xarunta gobolka sool ee laascaanood gaadiid badan ayaa weli ku xaniban laamiga waxaana socda wadahadal lagu xalinayo gadoodka ciidankaasi dhinaca kale saraakiisha ugu sarraysa ciidamada daraawiishta puntland ayaa weli ka hadlin arrintaani ku saabsan gadoodka ciidankaasi dhinaca kale musharax shariif oo soo gaabiyey safarkiisii baydhabo kuna soo noqday magaalada muqdisho musharax ahna guddoomiyaha xisbiga horusocda qaran shariif xasan sheikh aadan ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya shariif xasan ayaa maalmo ka hor gaaray baydhabo isagoo kulamo halkaasi uu kala soo qaatay dhaqanka siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada warar ayaa sheegaya inuu soo gaabiyey safarkiisa shariif xasan si uu ololihiisa ugu bilaabo magaalada muqdisho waxa uuna ku soo laabtay caasimadda dalka warbaahinta ma xaqiijin karto in shariif xasan sheikh aadan oo musharax madaxweyne ah uu lacago ku bixinayo sidii uu u iibsan lahaa codka xildhibaanada balse waxaa la sheegay in uu booska wiilkiisa oo xildhibaan federaal ahay uu hadda raadinayo wararka ayaa sheegaya sababta oo u gaaray magaalada baydhabo ay tahay in wiilkiisa halkaasi xildhibaan loo doorto asigana uu yahay musharax madaxweyne waxa uu ka mid yahay musharaxaani midowga musharaxiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada muqdisho uu guddoomiye u yahay sheekh shariif sheekh axmed calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka